بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر بعض يوتيوب شانلك علمي أونلاين أكاديمي. إن أنا كنت شنا كورس كيني فاينانشال مانجمنت تيجا مقعدنا أحمد محمد الدين. بوجا فاندمنتالز اوف فاينانشال مانجمنت غاي قرين برينغهام يوستون بوجا وي بوجا راينو قيبتا شناد بين ورنا كابيتال ستركتشر كا يو ديفيدند بوليسي كا انا جبت 14 كا كابيتال ستركتشر اند ليفرج ان قيبتا شناد وهي كا كوبنت لبدا جبتر جبتر 14 15 ان مركا هذا واحد مرينا واحد جبتر 14 كا وانا بلوني عشر كمانتين قادنين انا وعشر كي افراد وي سيد عشرة أو رأي من صوتي كان إيه شابتر كان واي حين كوبرين لا شابتر كان وحلا يلا كابيتال ستركتشر كان وحلا يجي صور شكل ديك المليون هذه كور كابيتال كود وحكي هلال أما صور شكل كابيتال كود حوي وحيني كنت مادة إيكوتي يعني كنت مادة ديت ستركتشر كان وحلا نقول شيء إنه how much أيها كائمان أيها from debt and how much aya ka imanay equity leverage kana waan soo sheegnay yada waxa bili hadii goor deyntu shirkadu deyn qaadato waxay helaysaa wax la yiraahdo leverage taageero ama baritaan en chapter ka qaybaha uu ka kooban yahay en uu ka kooban yahay Allahumma salli ala Muhammad afarta qaybo maanta waxaynu ايه نادي لاي كاريغو دام اي مسلو فهمني كابيتال استركتشر كماركي هوري ما انت وحي ايه نا بيسنس ريسك ايه فاينانشال ريسك محل كوكرة توي دوركي عشيري ود بي وحي انو ولي باقا عرهان ماركي ود بي سي وحي انو اركي اني بوك فاليو ماركت فاليو ايه تارجت كابيتال استركتشر كا بروبلم كاسا انو ايه وكمانيه على الادو kabeliga cat cat ama caterpillar ayay balance sheet kiisa ay ku nin qayb ka mid ah maxaa marka maxay bilaabayna business and financial risk in business risk iyo financial risk in chapter 8 chapter kiisa dad we examine risk from the point of view of an individual investor 1 minute In chapter 8, we examine risk from the viewpoint of an individual investor. Chapter 8, we have a question. Aragtida. Of investor. Okay, here. And we distinguish it. We have a question. Between risky or stand-alone pieces. Risky. Marka uwi hai. We have a stand-alone. We have a garu Where can so asset ka asset is cash flow risk taaso dabcan markii aan hadii ku risk ka hadlayno waxaanu ka hadlayna waa cash flow in asset kan uu dhaliyo ama soo saaro halista ka iman karta cash ki Where can so an asset is cash flows are analyzed waynu ku faaqidnay asset ka cash flow is by themselves yeah waxaan kala sameeyney oo chapter 8 viewpoint of the individual investor waxaan ku eegney riskiga in portfolio context riskiga iman kara marka asset kaas uu ka mid yahay portfolio group of assets in ku soo sheegnayna where kaas oo cash flows ka from a number of assets halka soo cash flow ka imanaya number of assets ki portfolio ka koobnay are combined la isku keenayo and consolidate la iskuna darayo cash flow is key at analyzing chapter 8 anyway waxaan ku eegney laba dhinac baan ku eegney investor key omar stand alone pieces eegaya asset kan marna eegaya asset kan portfolio ku jira sidoo kale marka tabaan stand alone marka loo leeyahay waa wax gaar ah u taagaya gaar mashruuc oo kala kabida company as key shares share risk si wax kabida waa wax gaar u shi taagaya dadmiis waxa weeye kaba soo baad inaad
dhul gashatay oo kale dhul ayaa lacagtaada gashatay marka dhulkaasi waa individual asset way waa stand alone way riski ga imkana waa stand alone marka waxa weeye lacagtaadi meel kale duwan gashatay waa portfolio ayaa la marka labadaas ay ku soo arinay sida loo analyze gareeyo riskiga cash flow in the portfolio context marka hadda arinta ay portfolio maana group of assets wiiso waxaan arkaa assets risk assets risk giisa can be divided in loo qaybin karo into two components marka portfolio aan ka hadlayno asset ka risk giisa waxa loo qaybin karaa laba qaybo diversified risk risky lagu sameyn karo diversification la weecin karo risky la weecin karo iyo market risk iyo risky ka iman karta xagga suuqa portfolio dumarka waxa ku fiicnayd waxay had iyo goor asadka marka asadis kala duwan aad gashato waxa laga yaabaa in dhowr asado kala duwan wax dhowr dhul aad geliso waxaad company share ku gasho waxaad allahumma salli ala muhammad aad maaragtay ku gasho allahumma salli ala muhammad tusaale khad dahab aad gashato waxbaad gashatay allahumma salli ala muhammad maana asadis kala duwan oo wax dhaliya ayaad gashatay oo portfolio ah marka asadiskaasi haddaad gaargaarkood midna uu faa'iidaya midna waxaga yaaba inuu khasaare keeno marka waxa imanaya had iyo goor riskigii aad haddaad mid keliya waxaaba ku shubto hal meel oo keliya aad ku shubto halistaad geli lahayd waxa yareeya had iyo goor portfolioda marka asadka riskigiisi waxaynu u kala qaadaynaa mid diversifiable ah oo aad mis haddaad markaa portfolio ka dhigto riskigii way yaraanaysaa oo asadisku isku risk maa dhinacna waxa market risk baa jira riski ka imanaya suuq oo dhammaan shares ka oo dhan noocay doonaan ha noqdaan dhammaan assets ka oo dhan ama communication ha noqoto kambarigu ama ha noqoto trading ama xawaarad ha noqoto ama bagi ha noqoto ama real estate ha noqoto waxaa jira iyadana mid la yidhaa market risk oo aan la diversify garayn karin ya sicir barar baa yimi mushaarad baa timi waxaasoo dhan saamin bay ku leeyihin dhammaan assets ka oo dhan saamin ku yeelanaya diversified risk can be diversified diversified risk risk la nooc la yiraahdo diversified ruku wal diversified grain wal la weecinaya away dibadda ayaa loo weecin karaa an hays marka is of little concern had iyo goor concernkeedu warwarkeedu wuu yar yahay to most investor risk laakiin market risk marka tahay is measure waxa lagu measureya beta coefficient kaynu hola soo aragnay sida beta loo soo saaro portfolio haday tahay iyo haday tahay stand alone beta coefficient market risk waxa lagu measure gareeyaa beta coefficient ka and reflects waxaanay inoo muujinaysa broad market movements dhaqdhaqaaqa weyn ee suuqa that cannot be eliminated ee aan laga takhallus karin by diversification haddaad samayso diversification and therefore said that is one of concern hadii good market risk kula waa arinta walwalka kula investor risk halkan marka way fahamtaa diversified riskigu warwar badan ma leh because waayo haddaad lacagtaadii kala qaybtayso ood meelo kala duwan gashato riskiga waa yaraysa laakiin market riskiga wanigaa soo sheegay dhammaan assetiska oo dhan dhammaan suuqyada oo dhan saamayn bay ku leedahay marka lama diversify garan karo then marka kadib chapter 8 12 point aragno wiisa waxaanu baan riskiga ka iman karaa viewpoint of the corporation xagga corporation-ka kambaniga laftigiisa riskiga ka iman kartaa ama consider waxaanu eegnay how capital budgeting decision sida capital decision isku oo capital budgeting decision isku affect ay sameeyaan the various risk riskiga kambaniga kambaniga marka mashaariic waaweyn galo mashaariic qaar baa successful noqonay qaar baa unsuccessful magaca taana corporation ka waxaan ku soo aragnay chapter 12 keen capital budgeting but that means markii kambaru actually uu galo operation uu galo ya oo masalan investment sameeyo huge iyadana risk ba kiimay now had we introduce waxaynu hadda eegayna oo that means aynu ku soo kordhinaa meesha two new dimensions of risk laba dimension laba dhinac oo cabir oo riskiga mid waa maxay business risk which is the riskiness of the family assets if no debt is used business risk waa riskiness ka the famous assets ka imanaya kambaniga assets kiisa
if no debt is used هذه أهم واحد debt على استعمال تدمين استعمال الشركة ذا لعكت كتشرتا المال قرنتي وحيكا نتمي from حقيقة نتمي shareholder risk كاو حد هذا مركا risk نوع عاسا و business risk ما قلت من نوع محي financial risk with the additional risk يدنا نوع محي و additional risk و risk الإيرات كا placed on the common stock common stock hold risk كو إيمانا يا فول يا as a result يدو كتمي نتيجة using debt مركز لا تستمعر مركز لابد النوع ويكي ودوي business risk وحوية و risk كا هذه أنك مني لا تستمعر financial risk نوع محي و risk كا إيمانا يا مركز ينكو تكنا business risk كا كإيمان دونا هذه كمني لا تستمعر وصوكر لا تستمعر business risk is the single most important business risk وكن مهمسا determinant اي determinant غرايا سوا كو اهمية capital structure وكي business risk كاوي and it represents وحي اتاقين the amount of risk قدر كا risk كا that is inherent اي كو دفن اما كل لمان يا اما ان ذات مينز كو اك فيمس اوبريشنز كمبري اوبريشنز كيس معنى كمبري اوبريشنز كان قال ما كوميونيكيشن با حوالات با بانكي با ما ريل استيت كمبري با ما تريدينج كمبري با اوبريشنز كان قال ملاي كمبري معنى هو سلكيسا اما ماشي حيدي دلا ريسك كاش وحوي وحكا امري اوبريشن ممكن شغله كمري even if it had the i حتى use no debt finance had the ار حتى debt finance استعمال طبعا a commonly used measure مركا اي بزنس ريسكو واحد الكت كمبريجن كمبريجن ممكن شغله و بزنس كا اوكا غراس لامي متعب كي معلنتا وبشيدالكا وبغاشك ايو ما هو ديلادو كشقيا a commonly used measure of business ميد كاميدا measure is لو استعمال business وحوي standard deviation of the famous returns و standard deviation هذا يقول ريسكي وحلو ما شقيا وحي standard deviation و اين بلور تيرو خلونا سؤال اكني و كاميدا statistical measure ريسكي لو عبيرو of the famous return كمبالي الريتين كيسا standard deviation كا صباحا تدمين كمبالي غني مركض شان سنة اهبتو حقو صباحا يا ان كمبالي غلو stable ويهي مارتك ويهي فائدة ديسو يا ان unstated بروتها او فالكتويشن تيرو اني variation بدا تيرو the famous return on invested capital return كا ايمانا يا invested capital لعكت اللي قول مالكلي اما return on invested capital ROIC ريكول حسوسو from chapter 4 chapter 4 حسوسو that لكن financial statement analysis كوشرني وحلا حسوتا in return on invested capital وحلا وقع حاسدا و EBIT EBIT وام هاي earning before interest and taxes 1 minus tax برك عشورت لغا سارو وحي ابيت كا صوبحا ولو قيبشي total invested capital يا هكا صوبحي earning before interest and taxes يا عبليا إنا income statement كا قرانيسان هبكا لو سميو مرحلا ربا إنا analyze كريو حال صوب سارو حالا ابيت او income كا كييمي operations كا انتا لغا بحين interest كا taxes كا return on invested capital measures waxay noo sheegaysaa after tax returns marka cashuuraha kadib return key that the company provides to see all the man of its investors investors key all the house wahay maana marka cashuurta ka saarno kuwi shirkada maxaa u soo haray dadkii invest gareeyay ama hanoqdan debt holders ama hanoqdan equity or capital hanoqto shareholders because while return on invested capital does not vary isma beddesho with the changes capital structure
كابيتال ستراكشر شقة كم لها هنا ديت قاعدته هنا ايجوت قاعدته يا شقة كم لها the standard deviation of returns on invested capital standard deviation علامة سؤال يقول لي سجن ده the standard deviation كا ولا دينا statistics كا أنا محب أنا أعرف وين statistics كا برتام very important ولا finance يا economics المانتود وحلو بها statistics كا وين basic تقام و standard deviation كا وحلاصه قابل أنت سجن ده marka standard deviation return on invested capital ku measures waxay noo measure kareysa marka taas soo saarna waxay noo measure kareysa the underlying risk riskiga underlying ka hooseeya company ga of the debt before go consider intani eegin ama tixgelin the effect saameynta of debt financing intan because when again soo qaadanay before intan la bixin interest ka marka ماشي روح المشكلة انت عند اللايف سكوب فيمز بيفور كونسيدرين ذا افكتس اوف كذا بركا اين تحجرين افكتس كاي مان كرا ذا فينانس ذيرفور ذير باي كاس بروفايد نو حين سينس ا جود ميشر ميشر في يعني معناه حق سوق ان كمبنجي ان ان واحد انترسا با ذا قادن با ريتيرن اون بركا نو كاسو سارينو انت امك سو سارينو انت اسي وحوي تزمينس ماشي واحد لا جيري اون عشوري انت كلو نو سو هدي انت كلو سو هدا وانت اي وحكي هلي دونان ذاتك investors كه أما نقول ذاتك أما equity كه نقطة. وارك therefore provide a good measure when seen of business risk. Business risk كه in finance seen as measure فيها. The more uncertainty مركز تو أي بدوتو uncertainty كه there is about EBIT كه and this مركز تو uncertainty بدوتو معناه دي standard deviation كه وادو بتو the greater the company's business risk uncertainty there is about future EBIT markas to uncertainty is about earning before interest and tax marka halkaas ay badataba uncertainty godu and this markana adiga kaas u badatana uncertainty go waxay saameyn ku leedahay maxay this by kuladay return on investor capital the greater waxa aad ku badato kuladay the company business risk company business risk is ogo waxaan aan isticmaalayna waa historical data company shantiisna u dambeeyay la soo qaadanayaa ama dhowrkiisna u dambeeyay waxaan eegina marka maxay return on investor capital kiisa dibadda waxaan soo saarnaa waxay standard deviation ka uncertainty about future operating income EBIT example how well can we predict operating income hadii goor waxa yalaha history ga kambaniga historigiisa daatadaasi waxay na siisaa hadii koor prediction mustaqbalka kambaniga soo noqdo uncertainty hubanti la'aanta ka iman karta ee ku saabsan future operating income ka EBIT ka future operating income ka example ahaan how well sidee baa fiican can we predict aynu u saadaalin karna operating income ka hadda halka waxaan ku haysanaa laba kambani maxaa halkan ku haysana xagga chiefa dimension ka waxaan ku haysanaa EBIT ya ayn ku haysanaa halkan waxaan ku haysanaa probability marka misalan markii daatadii la ururiyay kambanigaasi daatadiisi operating income kiisi midna saasu noqday ka soo qaad oo distribution key probability distribution saasu noqday magar midna maxay siyaasu noqdo uu chiefa somali marka kaasare minki ama bartanka haddaad fiiriso labada dhinac kaa cashi magaranaysa sidaa u samaysan qaabka u samaysan del shapeka waxaad bilayna probability distributionkan horaad soo aragteen haddaad fiirsato labadiisi dhinac aad bay ugu dhoweyn minka laakiin kan waad arkaysaa marna kambanigu very low يعني فإذا آد إبت آد هو سيسا هو سيسا وي مر أو نيجاتيف مر نوح بوزيتيف مر نفع إذا بدن بو كمري مكيني مر نفع إذا يير مكيني مر كان مين كأف بيوغا فوغاني Note ago that business risk does not include commodity of financing effectiva معنى structure كينا لما تحقيني مدد بامسة وحوية business risk إيجمين
وات بتزيد من بزنس ريسك ما حد يتر من كده يحضر بزنس ريسك اللي واحد من الاوبريشن كا وي شركه ده نمو حنا اي كشق اي سو اي حد يقول بحري الحري لا بزنس ريسك بركه ما حد يتر من غيرني بزنس ريسك يا واحد يتر من كده ماركت كومبيتيشن كا انسرتينتي ابو ديماند وبانتي لان كا ايمان يسك من ديماند كا على بدني على بدني يبيني ديماند كو سو نقنيه ama series ku sii sidee noqonayaan waxa kale oo ka imka ma uncertainty ka tiban karta output prices qiimaha la siin doona alaabada uncertainty about costs ka lifti gooda ya kimani ugu galayo si alaabada uu soo saaro haddii ka jirto uncertainty ay kugu kacdo shidaal ka kugu qaali karo bi fumtiil ka kugu qaali karo bi productiga iyo other type of liability productiga iyo liability iska loo ka iman karta kimaniga product kan ku shaqeeyo ama liability hadii misal duwayne wax ka shaqeeyso wadada ay wax ku noqdo ama kale maxaa ka iman kara ama technology aad ku shaqeeyso kimaniga qalabka aad technology ku shaqeeyo technology kan wax ka khariba operating leverage ka kamida business leverage kimaniga soo shaqeeyo idana leverage ku waa paritaa ka wixii kan kimaniga maxaa dadka dad ma qaata Variable risk exposure back up. In variable حق الديبت risk exposure كذا يمكن مركا. كذا كمان هو هل سوي معناه ده كمان هو كمان يكل وده ما كان كشقة يا وكلا. أما كمان هو على أبدي سأديره كم وده ما كان أودير على أبدي. وده ما كان واحد دير لقى بقى دجال سكوا كذا عنيه. أما انقلاب كذا عنه. ama dawladdu ay wax boobto oo kale marka foreign risk exposure kamiga marka for regulatory risk bakan dawladdu laftigeeda sharciyadeeda inta sharciyadeedu soo saarto wax bay mamnuucaysa wax bay fasaxaysa wax bay adkaysa marka regulatory siday u regulate gareysa dawladdu ayaa iyadana waxa la leeyahay waa regulatory risk waxa weeye business-yada qaarkood dawladdu fargelin xoog ah ayay ku sameysaa qaarkoodna ma fargeliso iyo xagga legal exposure xagga sharciga exposure waxa u bandhigid oo kale weyn aad yani u taalo aad unugu shaqo kale hadii ama something like that exposure waxa marka bisal wax u soo aad u bandhigan tahay ala kul hal waxyaalahaasi ayaan xabad isugu taagi doonaa لكن ما انت هكذا سينكو تشوجينا عشر كيلا ضمن إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.